بسم الله الرحمن الرحيم waxaan dib u bilaabeynaa casharadii mechanicska ahay casharadan mechanicska maanta example-kan mid ka mid ah waxaa weeye lighting mechanicska example-ka hor la xiriiro coupling current force horaan u sharaxnay midkan waxaa soo dalbaday mid ka mid ah ardayda ku xidhan janaalka arday joogto Bangladesh gobol Kilinganji baa la magaciisa ay maqan yahay marka sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo muddo 8 months 8 bilood ayadana maanan soo gelin wax video ah laakiin insha Allah hadda waxaan balan qaadayaa in casharadii iyo wixii dhan dib u bilaabi doono marka aan u imaan example-kan waa example so easy marka aad iyo aad buu u fudud yahay insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan fahansiin karno example-ka wax kale ma siin waxa isna smooth surface wax kale in man doonayno waxaan doonaynaa inaan just aan soo helno unknown reactionada aan la garanayn marka halkan sawirka marka uu maato xoogaa sawirka graph-kan xumeeyay no problem halkan marka imaano sawirkan meeshan derbiga ka xigo kubad waa waxaan waa kubadan meesha waxa ka xiga intana derbi baa ka xiga oo hoose intana geeskan bidixna derbi kale ka xiga meesha ee contact ee ka sameynayaan labadaas meel ee ka sameynayaan contact waxa sameysmayso wax la dhahay resistance derbi marka ay kubada waxay sameynayaan resistance labadaas resistance-ga waxaan soo helaynaa unknown reaction code macnaha unknown forces code marka waxaan soo helaynaa R1 iyo R2 waa simple waxaan haysanaa 10 pound iyo 20 pound force oo angalka ay ku fadhisay ay tahay 30 degree just waxaan u imaanaynaa example marka u imaano free body diagram-ka waa example-kan ayaa waxaan u bedelaynaa free body diagram-ka wax kaliya ma ahane waxaad sawiraysaa forceska meeshaan ku jiro kuwii unknown-ka iyo kuwa lagu siiyey wax dhan hal meel isla soo gelinaysa wax kale mismiinaysa waa aragtay meeshaan dugsiga sare lagu leeyahay graafkii aad samaysanaysa x iyo y axis halkan x axis oo positive intana y axis oo positive kuwa kalena minus axis so marka halkana u maano ardayda adeetina waa u meeshan gareeyay si fiican ma aysan fahmin waana fahmay wiilka xoogaa meeshaani waa origin oogay waa bartii oo ka kacay 0 la isku imaanayo labada dhinac ee 0 ka ahayn afarta gees bay 0 ka ahayn meeshan waxa soo galay inclined force macnaha force oo aanan ahayn vertical aanan ahayn horizontal macnaha force janjeero baa soo galay angle-ka oo ku soo galay markii dhanka x axis-ka loo fiiriyo 30 degree so marka force-gan wuxuu u soo socdaa towards origin-ka u soo socdaa macnaha meel kale uma soo socdo haddii marka origin-ka uu soo socdo force-yani macnaha origin-ka marka loo fiiriyo waxaa weeye compression force so marka waxaanu sameynaynaa incline force-gan waxaan ka dhigaynaa labo maadaama waxa unknown equation-ka aan haysano oo labo yahay equationska aan haysano waa labo equation labadaas equation midna vertical waa midna horizontal so marka kana vertical ma ahan horizontal ma ahan marka waxaan sameynaynaa waa kala qaadaynaa force midna vertical ka dhigaynaa midna horizontal ka dhigaynaa markaas ka bacdi waxaan ku isticmaali karnaa equation-keena horizontal is equal to 0 iyo vertical is equal to 0 markaas waanu ku heli karnaa so marka halkan hadda u imaano meeshan compression force-ga haddii uu halkan u socdo waxa aan sameynayo compression force labada filar aan sameynayo waxay noqonaysaa wax oo compression forces oo compression halkan haddii for example haddii inta aysan tahay qalin xoogaa nii muujinaya aan ku qoraya meeshan tusaale ujeediina umaleynaa meeshan tusaale usoo qaado waa x axis-keyga haddii x axis-keyga oo halkan u socdo x axis-keyga hadduu halkan u socdo waxa ay haystaan ee tombon tahay halkan for example tusaale inta midkaan ku haysanaa ka tag tiitadan halkan ka haysano for example 30 degree haysanaa ama kan 20 iska dheh saa u fahanteen inta 30 degree haysanaa meesha waxaan hadda inclined force-gan wuxuu u socdaa kor so ma ahan compression force waxa waa tension force so waxaa sameynaynaa labo falaar oo iyadana midna janjeerta
midna taagan macnaha vertical force iyo horizontal force sameyn kan falaartan hadduu tension yaa kan waxaan ka dhigaynaa tension oo waxaa originka maadaama tan originka ay ka tegaysa laba falaar origin ka tegaysa so marka tan waxaa ka dhigaynaa 20y meeshaan ma ahan meesha tiitada taal oo ujeedina umaleyna meeshaan ma ahan meesha tiitada taal so that means waxaan isticmaalaynaa sin isticmaalayna 20 sin 30 yaa leenahay meesha tiitada taalan waxaan isticmaalaynaa 20 soo qaado oo force cos 30 dheh so hadda waa ujeedin macnaha tusaale waa haddii uu halkan usoo socdona falaarta origin usoo socdo waxaan sameynayna waa tana iyadan intaan ku arkaynaa hadda tan example-kan wuxuu cagsi ku yahay kaas macna mar dambe inay su-aashii ugu soo laabato intee costa macnaha yar hadeed uu ii sheegay wuxuu dhahay costa mar walba meesha exta horizontalka maahan macnaha tiitada meeshay taalo mar walba waxay noqonay cost way faanto tiitada hadda meeshaan waxay noqotay meesha verticalka la xiriirtay so costi xagga ay aadi marka costi xagga aadayso mar walbana waxay ku xirantaa forceska directionkiisa ku xiran forcega meesha u socdo ku xiran ardayda qaar oo si fiican u garanayaan oo rebidiye marka inta aan rebidiga ahayn oo channelka ku xiran baan doonayaa inaan si kale u fahansiiyo iyo kuwa rebidi oo iyagana aanan garanay insha Allah iyo kuwa dambe oo fiirsan doono so marka waxaan maleynayaa inay meeshan waan hadda meeshan marka forcegan waa compression forcegan waa compression force oo wuxuu usoo socdaa dhanka originka usoo socdaa macnaha dhanka zero usoo socdaa maadaama uu yahay compression force waxaan sameynayaa laba force oo midna janjeerta midna istaagsan labadoodan usoo socdo towards the origin simple waa kaasa midna waa tanaa waxay usoo socotaa dhankan midna waa tanaa iska dhigatas so tan waxaa waa 20 cos 30 degree tan kalena waxaa waa 20 sin 30 degree or ama waxaa dhigi kartaa 20 cos 60 degree maadaama inta 30 ay tahay maxaa xag ka dhiman waxaan xagla isbuuxinaya coplanar force yaa lahaa waa gaari doonaa waxaa kaloo jira coplanar concurrent force way badan yihiin marka insha Allah so marka haddeertaan maxaa haysanaa forceska haysanaa waa meeshaan waxaa haysanaa 3 unknown waxaa haysanaa 2 unknown force marka summation of vertical forces ka vertical forces ka meeqa haysanaa 1 2 3 saddex haysanaa wax kale meesha so marka r2 deeda waxaa waaye positive upward maadaama ay kor u socoto markii loo fiiriyo according to vertical forces ka minus 10 tan oo downward 10 tan downward u socotaa minus 10 minus sidoo kale tan oo downward oo 20 sin 30 so marka r2 waxaa soo helay is equal to 0 0 waa muhiim waxaa weeye equilibrium condition insha Allah equilibrium condition video gaaban aan ugu soo hadli doonaa so marka r2 waxaa soo helaysaa 20 pound inta aan maano vertical horizontal force oo man horizontal force ma qaasta wax kale ma haysto horizontal minus 20 cos 30 oo dhankan oo negative ku socoto oo horizontal markii loo iyo r1 oo u socota dhankaas wax kale ma so marka maadaama tan minus u socoto minus 20 cos 30 aan nahno minus 20 cos 30 degree plus r1 so r1 is equal to waxay noqonaysaa 17.3 pound markaad geliso wax kale maahan sorry 20 cos 30 degree inaadan arkin oo malena waxay keenaysaa 17.32 so marka way keenaysaa so marka example kan wuxuu ka mid yahay hal example oo la soo diray ardayda channel ku xiran soo diray insha Allah wixii kalena waa dhowr example ka mid ah iyadana waa gali doona mid macnaha mid baan u soo sharxi doona insha Allah ilaahay waxbarashada ni fududeeyo intaas iska arki doona insha Allah video wixii mahadsantiin